wanaagsan daawadayaal waxaan ahay mowlid macalin aadan waxaad ku soo dhawaataan warka habeenay mustaqbal qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddiga loo xil saaray baarista dhacdadii xabsiga dhexe oo ka wada hadlay sidii baaris rasmi ah loogu sameyn lahaa dhacdadaasi waaxda maaraynta ee wasaaradda gargaarkana waxa ay baaq adag u diraan shacabka soomaaliyeed warka habeen ayaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu dhallinyarada soomaaliyeed ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka maantana waxaa la xusayaa maalinta dhallinyarada adduunka warbixin ayaad ku daawan doontaan warka habeen shirki ka dhici lahay magaalada dhuusamare 15-ka bishaana waxa ay suurtagal tahay inuu dib u dhaco maxay tahay sababta warka habeen ayaad ku daawan doontaan muqdisho power supply waa adeeg koronto ama layr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada islamarkaana la jaanqaadi kara dhaqaalahaaga calashaan ma jiro beys ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada calashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha xalka baahidaada koronto waa muqdisho power supply daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn warka habeen ee mustaqbal haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagoo intaasi ka xog ballaaran siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maanta kulan la qaatay guddigii loo xil saaray baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee xamar sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena abshir cabdulaahi amiin kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa la kulmay guddigii dhowaan uu magacaabay inay baaris ku sameeyaan shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee xamar kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa guddiga waxa uu kala hadlay in baaris dab lagu sameeyo wixii ka dhacay xabsiga asagoo sheegay in guddiga loogu baahan yahay in ay kala qaataan hawsha socota kadib kulanka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji asagoo warbixin siiyey warbaahinta maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra'iisul wasaar ku-xigeenka ahna siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha shirgodoominayay guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo sameyn lahaa waxaan magacaabnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ee ka ratiman lahaa faldembiyeed ahaataa iyo dabacsanaan ahaataa wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan waxaan lagu ballamay 10 bere oo ku qorneed dhikriitidii ra'iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan guddigana shaqadiisa waa bilowday mahdi maxamed guuleed oo ah kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa kadib weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe magacaabay guddi baaritaan ku sameeya wixii ka dhacay xabsiga dhexe waa mahadsan tahay abshir waaxda maaraynta ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay baaq adag u direen shacabka soomaaliyeed sida xogta warkan uu ku haya wariyaheena bashiir maxamuud yuusuf hay-adda maaraynta musiibooyinka ee wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee dalka sida fatahaadaha dabaylaha iyo isbeddelka cimilada ee xilliga xagaaga ah qadar sheekh maxamed agaasimaha waaxda maaraynta musiibooyinka ee hoos tagta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo wareysi siiya mustaqbal waxa uu sheegay in bishii lasoo dhaafay oo keliya inay dhacday khasaar naf iyo mid maaliyadeed kadib markii roob dabeelo wata ay dalka ka da-een waxa uu sheegay in doon ka baxday magaalada muqdisho inay ku qalimatay magaalada marka halkaas oo ay 3 qofood ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen halkana la yahay 6 ruux oo baadigoobkooda u socdo
qadar waxa uu tilmaamay in sidoo kale dhalinyaro u dabaal tagtay xeebta Liido ay dabeesha qaaday taas oo yana saameyn kale keentay waxa uu xusay in xilligan xitaa cimilada guud ee dalka isbeddel ku yimid uma baahnin saameynta waxaan u baahanahay sidaan ka yeeli lahayn ayaan baahan marka si guud markaad isku fiiriso ee khasaare ma jira oo nafeed iyo mid hantideed oo aad diiwaan gelisayn oo aad is dhigi kartiin this and this intaas ay ahaayeen way dhaceen muddadii hadda tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadan karaa bishii hadda laafay oo kale khasaare nafeedna u dhacay mid hantiyeedna u dhacay oo si weyn dhaqaalaha dalka xataa laftiisa saameyn u geystay yacnii dooni ku qalimatay 26-kii bishan bishii hadda lasoo dhaafay oo julaay xeebtan muqdisho ka tagtay waxay ku qalimatay marka ayay ku qalimatay normally 3 qof ayaa ku geeriyootay 6 qof waa lagu la'aa intaas ka badanna dhaawac way ku noqdeen oo isbitaalka la dhigay micnaheedu waxay tahay badan xeebtan Liido ciyaalkii ciyaal iskuulka ahaa u dabaaltegi jiray oo xilliga caadiga ah u haysteen xilligaas uu yahay ayaa 3 qofood baddi ay ku qaaday meydadkoodii ayaa la helay iyagana meel kale laga helay waa ogtahay dhaqaalaha communication-kii isgaarsiintii wirekii weynaa cable-kii weynaa oo internet-ka qadar sheekh maxamed agaasimaha waaxda maaraynta musiibooyinka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya waxa uu dhanka kale sheegay in waxyaabaha khataraha kordhiya ay qayb ka tahay dadka oo aan digniinta qaadan dadka ayuu u jeediyey in qof waliba laga doonayo inuu qaato digniinta islamarkaana uu hoggaansamo awaamiirta taas oo lagu badbaadinayo nafta iyo hantida dadka waa 3 factor aan soo sheegay waa fatahada wabiga ka taagan oo macquul ay tahay inay fato taa dabeylaha oo xawaarahoodu si soo taraayo iyo taa hirarka iyo mujadaha badda oo kacsan marka khasaaraha waxyaabaha sii fogeynaya qayb ma ka tahay dadkii oo digniintii dhayalsanayo oo sida ay ahayd aan u qaadanay طبعاً ها ودتكو وحارنتهن ويكون عصبتها دتك يعني إن أيوه كان زمان دقنينها بحنا سنة وحي قاعدة نساء وقنا هاي وقت بقى قاعدة نساء لكن ما دام حد بقى سنسانتي لارك هاي ودقنينتي اللي بحية وحي اللي جب بحية أي دعها يان نفي وهنتي بقى جلافنا يان طماري وحكي جرا اسبدلنا كعمر ده وحنا بركة أي قوسس فربضنا وقصنا دجانا دعكو فرتي برتما الصومارية kadi markii karkaarada jabsadeen wabiyada Jubbe iyo Shabeelle sidoo kale waxaa jira qoysas kale oo cabsi muujiyay maadaama la saadaalinayo roob dabeylo wata sida warka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay oo mahadsan tahay Bashiir gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka xilli maanta la xusayo maalinta dhalinyarada adduunka Shukri Xuseen Sabriya ayaa warkan inooga diyaarisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dhalinyarada caalamka gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale 12ka Agoosto lagu xuso wadamada caalamka gudoomiyaha ayaa hambalyo iyo salaan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed waxana uu sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta dalka waxa uu rajeeyay guul iyo horumar waxaan halkan ka salaamayaa maantii guud ahaan dhalinyarada caalamka maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan haddii ay joogaan dalka gudihiisa haddii ay joogaan dalka dibaddiisa iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee haddaan anagu joogno meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka waxaan idiin rajaynayaa horumar barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aad joogtaan Cumar Filish ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay kaalin wanaagsan siisay dhalinyarada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye iyo madaxweynaha ayuu uga mahadceliyay
isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwii waddanka u soo halgamay kana difaacay cadowga bulshadana ay door wanaagsan kaga jiraan mudan yihiinna in la xaq dhowro. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata, ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii aan ahaan lahayd gurmadka dadka tabaaleysan, haddii aan lahayd xagga isboortiga, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta, haddii ay ahaan lahayd xagga difaaca, haddii ay ahaan lahayd xagga sugitaanka nabadgelyada oo meel walbo aad tagto aad arkayso qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar ah ee u taagan yacnii in ay xumaan oo dhan ka difaacaan dalkooda si bulshadu ay ugu saaxato iyaga dhiiggooda. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ilaaliya dowladnimada, kuwa ilaaliya islamarkaas yacnii dhisa tacliinta, dhisa isboortiga. Sidaa darteed muddadii hadda anigu aan xafiiska joogay waxaan aada uga shaqaynay dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan dhalinyaro doorkooda uu muuqdo. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh yacni hoolalkii shirarka, leh yacni maktabad, leh xafiisyo kala duwan, waxaa lagu baraa xirfado kala duwan. Maalinta dhalinyarada adduunka ayaa maanta oo kale laga xusaa guud ahaan caalamka intiisa badan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Waa mahadsan tahay Shukri. Shirkii magaalada Hadhuusan Mareebka furmi lahaa 15-ka bishan ayaa waxa ay suurtagal tahay in uu dib u dhaco, sida warbixinta Warkan uu ku eegayo wariyaheena Yaxya Maxamuud Maxamed. Magaalada Hadhuusan Mareeb ayaa waxaa 15-ka bishan lagu ballansanaa inay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halkaas oo uu kaga furmayo shirka Hadhuusan Mareeb 3. caasimada galmudug lagama dareemayo diyaargarow weyn oo ku aadan soo dhaweynta madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse rajada la qaba ayaa qabsoomidda shirkaas un. Ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyro oo shirka Hadhuusan Mareeb laba qayb ka ahaa ayaan hadda ka mid ahayn madaxda dalka kadib markii xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa talaabtaas kadib qaadin magacaabis ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo xukuumaddiisa ay ku shaqayn lahayd waxa kasoo baxa Hadhuusan Mareeb 3. balse sida muuqata haddiiba shirka Hadhuusan Mareeb uu qabsoomo waxaa loo dareeri doonaa iyadoo xukuumadda shaqaynaysa ay tahay mid ku meel gaar ah. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo safar ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hor bixitaankiisa carabaabayn waqtigii 15-ka ah uu ku qabsoomayo shirka Hadhuusan Mareeb 3. waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso kale ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kule ama aada u daneeya iyo bulshada reer galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican baynu ugu soo arrimahaas oo naga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waqtigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii 3-aad ah oo qabanqaabada shirkan Hadhuusan Mareeb 3. iyadoo ay taasi jirto ma muuqato diyaargarow weyn oo ku aadan soo dhaweyn loo sameynayo madaxda, iyo sidoo kale in xitaa madaxda ay u soo diyaargaroobayaan inay soo aadaan magaalada Hadhuusan Mareeb. geestiisa waxaa isna dalka ka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, kaas oo shalay uun aaday magaalada Jabuuti halkaas maalmo uu ku soo maqnaan doono. Madaxweyne Dani waxa uu qayb ka yahay dadka diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo codka ah. Sidaa daraaddeed, sida muuqata, kama qaybgeli doono shirka Hadhuusan Mareeb 3 haddii uu qabsoomayo 3 maalin kadib.
أحمد محمد سلام أحمد مدوم مدحينا جبلانا ياسنا دوان كي يمد نيروبي وحانا وكسوغن ياي كسمايو مامو الكيسانا كما مغضو ديار قروكو آدان كيقيب قليدا شركة روسا مريبا مدحينا ياشير شبالي كونفور قلبيد محمد عبد واري عبد العسيس حسن محمد لفتا قرينا يا لبضبو كسوغن مقدشو ينا مموچنا يان وضا تشيئي لا يلانا يان بارلما ندو دي قلاو السيرادا كنا آدان وحي لشرتيق كران شركة روسا مريب سداح لفتي ده مقالده دو سمريب واه مقالده مرتقلين تسامعين ايسايان موچنين ديار قروغي لوغ باهنا مسولين تا يكو شيغيين قوانكا لغا دوري يوم ده حينا قل مدوك قارقارو مقن قبسو ميد شركو واميد تاغن بل سحل لغي قوانكا بواحا له مدى حيناها او دالكا كمقن سداس واحا اي شيغي وزيركا ورفافين تا قل مدوك احمد شرف لغلي مدحتوية دو سوماليا كامو موقدو ديار قرو وينو كو عدن شركاس حافيسك مدحوينها يو حافيسك ريز الوزارة او كسماهان لوغو شقين يو يوسف قراب عمر وزيركي وهري عريما ديبادا كانمي دا سياسيين تو كدو مدحوين احمد عبد كاري قورقور ايا شاكي قليا قبسوميد دا شركة دو سمريب قرالو صادق بريس بلشدا يو كشيغي ان قبسوميد دا يادكان دونتو مددان سدح دبريقو دهيد بريئي ساد دنبو كلايا إنقاحي غشاني تبانك آغوستو هاديان معجيسة دعين سانسان كوميك إن شركة دو سمريب وفرمي دونو ساكونو آه مالين كاللوب اللامي دو سمريب سدح وحاقوين ديرد لغو ساري دونو واكيشين تمدح دلود دحي دلود قولاد يدا نوع دورشي دالك كقبسو ميسا مدحوين محمد عبدالله فرماجو سياسي ديسو وقبسو ميد دورش قفي عدا سيدا يامن سيهين اما ايكوشي اغيان داد كاوغدو مدحوينه بلسي مدحدا كلايا قبي احانتو دارين تاستاقر سنين صوبتو قوي نواها دي لا داد دورش قفي عدا ان مدكرار سيغي قبسو ميسو يوسف قراد وحوا من سيهين قبسو ميدا آن وحبسو كردينين مرها ديبا ميدكو دانو التناسلين مدحدا حتى مركو قبسومو حل مقاري دونو هديان دين علاي من تناسل وحا مركاس لما هران نقن دونتا ان دين عكستو او كرو قانسدو برتو هده كو دغن يهاي لغو يقان سبار هورلي او رالي لإساق يهاي لغو وده قورا يو قدر ياد الكيسا يوسف قراد عمر بارلمانك الصوماليا غارهان قدونك بارلمانك وحي كل هورا قلها شعبك كشيغين ان وحوال بو يسميان مدحت دولادا يو كوا مامل قولي ديدا يسان قوانك غارين دورشدا قبسو ميسو نوع عايتهاي كليانا لوغو فديو قلها شعبك نارين تاس قوانيك غاران سداس وحا قلها كور شيغي قدوميا قلها شعبك محمد مرسل شيق عبد الرحمن مالين كي سبتدس دي دي آغوز طلبوضو كوني لباتن وحا مقالة دا مقدشو كولان كوية شاي حبنا كمي دا قد ديگا فرسما دا يكا طلب بحينتا أنانكا دورشو ينكا سيدو ديگا يقضب كشنا دي ورمورتيات كاسو بحاي شركي روس مرياب لبو وحانا كليا كولان كاس كا قيب غلاي حبنا كومتالي يا كولان كاس حكومة دا دحي دولت غولاي ديدا كونفور غل بايد هرشبه اللي يقل مدو قبل كبنادر سداس وحا مستقبل وحاقي جيا كا قيب غلاي عاشي قار كود arintaas waxay soo bidaamisay baaqashada shirka dhuusa mareeb maadaama shirkaas kordkiis la doonayay in madaxda guud ahaan dowlad goboleedyada xubnaha ay soo magacaabeen ee ka tala bixinta naanka doorashooyinka ee shir yeeshaan balse Puntland iyo Jubaland ayaanan ka qayb galeen xubnaha kulankaas kuma tali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho waxay kor yimaadeen waxaana ay sheegeen inaysan ka qayb galeen oo kaliya marka madaxu ay ka furanto caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusa mareeb ay iman doonaan sida mustaqbal ay u sheegeen xubnaha kamid ah gudiga talabixinta naanka doorashooyinka xubnahi dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland kuma tali lahaa shirka ayaa si adag u sheegay inaysan haadireen kulanka Muqdisho xitaa waxay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan arag ama Zoom ah dhamaan xubnaha gudiga talabixinta naanka doorashooyinka oo kulansan ayaa lagu baahan yahay inuu keeno tala kubajaan doorashooyinka koor shirka dhuusa mareeb 3 oo loo balamay 15 Agoosto muuqatana inuusan qabsoomi karayn kulanka gudiga talabixinta naanka doorashooyinka waxaa ka horeeyay kulan warbaahinta wax badan aysan ka ogeyn oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhaxmaray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle Cabdul Axiis Xasan Maxamed Laftagareen Axmed Cabdi Kaari Qorqori Maxamed Cabdi Waare iyada oo laga shidaal qaadanayo kulanka dhaxmaray Farmaajo Laftagareen Qorqor iyo Waare kulamada hor dhaca oo yeelanayaan xubnaha kamidka ah gudiga farsamada talabixinta naanka doorashooyinka iyo maqnaanshiya Puntland iyo Jubaland safarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee Turkiga iyo Jabuuti iyo sida madaxweynaha Farmaajo uu adkeysanayo in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qofi cod ah waxaa suuragal ah in dib u dhaco shirka dhuusa mareeb oo ay tahay inuu furmo sabti 15 Agoosto 2020 يحيى محمود محمد مستقبل مقدشو محمد وما سنتها يحيى غودهنا داود يال انتاس waxaa nooga eeg warka abeen ee mustaqbal tan inta markala kulmayna waxaan kaga tagayna sida iyo nabadgelyo